howlgallada ka dhanka al-shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa milatariga soomaaliya ayaa ku sii fidaya deegaano horla oo ka tirsan gobolka hiiraan ee maamulka hirishabeelle saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka hiiraan shabeelle waxay u xaqiijiyeen in ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee iskaashanaya ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ku yaalla qaybo ka mid a gobolka hiiraan ciidamada xoogga dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay al-shabaab waxay kala wareegeen deegaanada kale ah ceel la helay iyo sidoo kale deegaanka muqokori oo muhiim u ahaa al-shabaab waxaana wararku ay sheegayaan in al-shabaab ay iskaga baxeen deegaankaasi wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya axmed macalin fiqi oo ka hadlaya dagaalada al-shabaab ka dhanka ah waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka turkiga ee loo yaqaano barakaat 7B2 ay ka qayb qaadanayaan duulaanka ka socda koonfurta soomaaliya gaar ahaana hiiraan iyo galgaduud idaacadda shabeelle waxay u kurgashay xaqiijinta warkan waxaana la hadalnay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka hirishabeelle taliyaha qaybta booliiska gobolka hiiraan ee dowlad goboleedka hirishabeelle oo la hadlay TV-ga shabeelle wuxuu xaqiijiyey in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ka qayb qaadanayaan duqeymo dhowr ah oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka hiiraan sargaalkan waxa uu sheegay in dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalku ay guulo muhiima ka gaareen dhammaan dagaaladii ay la galeen al-shabaab dagaalada hiiraan hadda dhinaca galgaduud waa ka socdaan dhinaca hiiraan waa ka socdaan dhinaca mulug waa ka socdaan marka dhinaca hiiraan hadda annaga ku soconahana waa jabeen nimankaas waan gartay marka adigu dagaaladaad qayb ka tahay bal hadda halkeed ku sugan tahay haddadan waxaan ku suganahay aboorey oo u dhexaysa deegaanka yasooman iyo u dhexaysa buulo burde ayaan haddadan ku suganahay xala waxaan ku hiday beera yabaal shala jicibu iyo dhulkaas jinkan ku jiray ka hore halgan iyo masaafo dheer oo dhulka korota ah marka haddaa u dambeysa deegaanka la yidhaha tardo iyo iyo muqokori iyo dhulkaasoo dhanna waa lagala wareegay way ka carareen daqafyadoodiin baa loogu tagay gulfasa kaashanahaya ee dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo ka socda ugu gardhigi waayeen meel kasto ay joogaanna marka waa carareen nimankaas walaal hadda dowladda soomaaliya diyaarado male iyada laakiinna argagixisadaan caalamiga meelihii ay ku dhuumaalaysanayaan oo markaas iyada culayska jiro dowladda saaxiibay leedahay waxa waaye iyaga iyo argagixisada kaleoo adduunka ka socoto oo ay buurka ku hayaan oo soomaaliya ku dhuumaalaysanaysaba waa lala dagaalamaya way jiri karaan dabcan iskaashi uu jiraa oo sida iyaga ay dambiilayaasha adduunka intaas usoo kacayeen ay soomaaliya u keeneen dowlada soomaaliya caawiya way jiraan oo kacaabaya wixii oo culaysha noocaasoo jira waan gaartay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka wuxuu sheegay in diyaaradaha turkigu meelaha qaar sida abooray iyo deegaanadaas ay garaacayaan al-shabaab halkaa lagu duqeeyey shabaab riyow in la laayay oo xarumo badan oo ay joogeen lagala wareegay oo ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo dadka shacabka oo isgarabsanaya ay ku sugan yihiin ka qaado muhiimadda taasunbaa ku anfacaysa adiga waxaas waa dheeri laakiin shabaab waa jabeen dadka shacabka oo deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo isgarabsanaya waxay ku guulaysteen inay fariisamayaashoodii la wareegaan kalena wareegaan tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn iyo dhul baaxan leh oo ay joogeen muddo 12 sano tan iyo markii dowladda soomaaliya ee ku dhawaaqday in dalka oo dhan uu ka bilaaban doono dagaal culus oo ka dhan al-shabaab meelaha qaar waxaa goodda isku daray al-shabaab dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka oo isku dhinac ah sidaas si lamida wararka ka imaanaya gobolka mudug iyo sidoo kale gobolka galgaduud waxay sheegayaan in cudud ciidan al-shabaab ay iskugu geeyeen deegaano ku teesan xeebaha gobolka mudug halkaas oo iyana laga soo warinayo dhaqdhaqaaq ciidan khadar cabdiraxiin ibraahim shabeelle TV muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed